kooxda Barcelona ayaa mudugashay ayaa laga hadlayaa dunida balse Messi oo jooga ayaa babiye laga dhaansaday Bayern waa kooxda taqaanaba si championka looga cilibtiro Barcelona isa Barcelona baxaya ayaa ah tan weeyii dambeysay iyo aan ooye abaabada ay xidha qoomada Shafi ayaa ah mid xarkaha goosatay waxa uu isleeyba maxaa talo ku keenay kooxdan Bayern Munich ayaa gool ay u qalantay ka gaadhay kooxda Barcelona oo ay kaga talaabteen 3 gool oo nadiif ah xilli Barcelona ay ka hareen tartanka iyada oo markii ugu horeysay 17 sanadood ay ka hareen ugu dambeysay ee Europa League oo barigaas loo yaqaanay UEFA ay ciyaareen ayaa ahaa xilli ciyaareedkii 2003 ilaa 2004 kulankaasi oo ay la ciyaareen kooxda Celtic Bayern Munich ayaa waqtiga nasashada ah ugu dirtay kooxda Barcelona 2 gool oo nadiif ah kadib ciyaar cajiib ah oo ay soo bandhigeen wiilasha ka dhisan dalka Jarmalku Barcelona ayaa 10 daqiiqo ee ugu horeysay cadaadis sameeyay balse dib ayay u qurteen oo daafac u bay galeen Bayern Munich waxa ay Barcelona ka garaacday garabka midig oo sahal ay ahayd in laga xaroodo oo markaba dilinta 18 la dhiximaado waxaana goolasha kala dhariyay Thomas Muller iyo waliba Sané heerka kubadda haysashada Munich waxay ahayd 206 waxayna Barcelona daaficeedu ahaa mid aad u liita oo macmacaana soo laabashadii isbeddel ma jirin waxaana Barca ka muuqatay in macalin Xavi uu iska soo khalday shaxda waxaana uu ay u dhawaadeen gool saddexaad balse nasiibka ayaa ka maqnaa xilli goolhayaha Barca uu sameeyay badbaadin Barca ma jirin falsafad muuqata oo ay wax kaga beddelayeen ciyaarta iyagoo ayaana u nuglaa goolal badan in laga dhaliyo Munich wax guul kalamay kulmin wareega gruubyada championska tan iyo sanadkii 2013 Bayern Munich bandhigii wacnaa ayay iska sii wateen ilaa gool saddexaad ay keeneen daqiiqadii 26aad waxaana saxay Muselia waxaana heerka Munich ee kubad haysashadu gaadhay 198 wax laga qoro may jirin dhamaadkii Munich way ku raaxaysteen kubadda waana u qalmeen guushaasi ay ka gaareen Arslan Brown MMTV